هذا هو هل كان وبرت عن كلنا يوتيوب كأن حركة وركا قد بدأ عاوبراميش كان أنا ذيك القصة قد بدوا إنه يا تقولها <applause> وضد أنتم وحكا من نغري نين كترسن كوحدة قواريتي على الشباب وحومقدش أحد ذيكودري جنا عصيدة ضربة عن تأيار لقصة ذي وأنا فلكي لبعض أو تضادات كان قد يسموقدش هتجسده سادر جون أفكا أيو فرت وير عرس أيو نقادي waxaad iisoo gudbinayaa xogihii ugu dambeey arrimaha la xarirto abaabul dagaal oo ka bilowday maxaas halka uu ku wajahan yahay xog arrinka la xariirtona waa daawad doontaan sababta sannadihii hore looga adkaan waayo shabaab iyo isbedelka maanta ayaan kuu soo gudbinayaa sidoo kale balse haddii aad nagu cusubtahay daawadee nagu soo biir oo ka mid noqdo daawadayaashu iyo saaxiibbada nagu xiran ee halkan ayn ugu baahinno wararka ugaweyn caalamka iyo soomaaliya intiisa kale leegtuna mar walba muuqaalkayna muhiim ayay u tahay ee daawadee ha naga hilmaamin ciidanka saldhigga booliiska degmada hodon ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay maleeshiyaadka khawaariijta ee al-shabaab kaas oo maanta nin ganacsado ahaa ku diray magaalada muqdisho ciidanka booliska ayaa la sheegay inay ninkaasi ka daba tageen wax yar uun kadib markii uu toogasho ku diray ganacsadaha oo lagu magacaabi jiray isaaq aadan cali garow wararka ayaa sheegaya in ganacsaduhu uu la dhashay guddoomiyii hore ee gobolka shabeda hoose ibraahim aadan cali najax kaas oo la weeraray wax yar uun kadib markii uu kasoo baxay masjid uu salaadii jimcaha kusoo dukaday goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaas ay fureen ciidanka booliiska uu ku dhaawacmay ninka gacanta lagu hayo qoraal ka soo baxay taliska qeybta booliiska gobolka banaadir

او مركز سي اد امنيكا او حقي جينيا ايد مدى امنيكا ايد ورد فدرا كوى او هاين بوسو سيدي او ويغي لا هاين لغرته كوحدة قواريش تاع الشاب نن كان سيدو كالي او مال مكور دري نبا دون عان مقدشو يد دا كفر كبه سماليا كاس او دل كيس او كدعي دق دي مدى ديني لي اي قبل كبنا دل تلايفن ايا اركي ساور كيسا kadib markuu isku dayey inuu furto baasweerrkana uu ka jebiyo sidas awgeedna taleefanka ayaa ka qaaday sawirro maadaama fay securts uu ku xiraa gobolka hiiraan iyo dhahaqay ka socda ayaan eegaynaa markane abaabul dagaal oo xoog leh kuna wajahan deegaanka wabxo ee galgaduud ayaa ka socda degmada maxaas ee gobolka hiiraan saacadihii lasoo dhaafay ciidamad deegaanka aad u abaabulan ayaa lagu soo bandhigay degmada maxaas kuwaas oo u diyaarsan in al-shabaab ay ka xureeyaan wabxo sidoo kale kulamo looga arrinsanayo howlgallada ka bilaabanaya furmaha aaga wabxo iyo galcad ayaa ka soconaya degmada aadan yabaal ee gobolka shabed dhexe kulammadan ayaa daaran sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin la xidhiiraan sidii loo jebi lahaa al-shabaab taliyii hore ciidanka danab gaashaan le cabdimaalig oo hadda hogaaminayo guuta ka tirsan ciidanka xooga dalka ayaa la sheegay inuu hogaaminayo howlgalka lagu xureynaya wabxo dagaalka la doonayo in al-shabaab looga xuraya galmudug ayaa leh dhowr furmood waxaana kooxda la doonayaa in laga weeraro dhowr jaho oo kala ah maxaas galcad ceeldheer xaardheere iyo dhuusamareeb howlgallada ayaa shalay ka bilowday galgaduud iyadoo duqaymadihii ugu horreeyey laga fuliyey gal hareeri halkaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda al-shabaab sida ay sheegtay

قارك ميدا داتك او كوميك تلو كراس دا بارل منكا حلوان صادق عمر حسن صادق جون اعداد اوه قيب قالي حفلة سند قرأة او قراهة ديجان كده مناس ايه لكتن اياه كهالي عرورتي دوان لقول لايي ديجان ككحن دعالي ايه وغويه كقبل كقل قدود صادق جون اياه شيقي ان دي باتو حوق ليه ايه كده لاتي عرورتي لقول لايي هالكاسي المهي لقول لايي اميشان ودنتين لكن وحا socdo oo weli taagan caqabadihii ka dhashay ayuu yiri wuxuu intaa ku sii dara in caruurta beesha salibaan ee ku nool miyiga hadda lagu waardeenayo qoryo isla markaana laga saaray dugsiyadii ay dhigan jireen iyadoo cabsi laga qabo in laga aarguto caruurtii waa disheen laakiin ciqaab adduun ayaa idinka haysata raggii dilay magacooda waa lasoo qoray ee waa lala wadaaga hay-adaha amniga si loo soo qabta idinkuna aaatnqoryahaaadidoo al xilbaanka ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay in galmudug iyo dowladda dhexe ay soo qaban doonaan raggii dhibkaas geystay danta dadka reer cadaada waxa uu sheegay in aysan ku jirin in sidan lagu sii jiro galmudug ayaa ciidan u dirtay raggii dilay caruurta si loo soo qabto hadda waxaa socdo baadi goobka loogu jira dadkii ka dambeeya falkaas oo ciidamada amnigu ay ku raad joogaan maamulka galmudug ayaa si aada waxaa sidoo kale u hareeyey dagaalada foosha xun ee aanooyinka qabiilka la xiriiro xilli galmudug hadda ay wajahayso dagaal xoogan oo ka dhan ah kooxda khawaariijta al-shabaab waxaana madaxweyne xassheeh maxamuud halkaas u joogaa sidii loosoo afjari lahaa shabaabka ku sugan deegaanada maamulka galmudug ugu dambayna sanadihii hore waa ay adkeed in kooxda al-shabaab la haweysto soo afjariddooda balse haatan waxa ay noqdeen kuwa la baabi'in karayo mustaqbalkooduna uu soo afmeermayo madaxweynaha ayaa sheegay in aysan jirin sida hadda oo kale siyaasad cad oo soomaaliya isaga kicinayaan shabaab balse lagu shaqayn jiray laba aragti oo ajnebi soo waariday kuwa oo xoogga saari jiray sidai awoodda kooxda ugu tallaabin lahayd a markaas looga ilaalin lahaa dalalka dariska sababta ugu weyn ee dagaalka shabaab loo dhaqaajin waayay ayuu madaxweynuhu ku sheegay haddii siyaasad cad الله إيمان ويني وإن مركزي الشباب كو نسيه استو أيها حينها إن شباب سنديه الله صور دافي الله قول دق ما يسياسته إن مركز أي صور دق <applause> عن دبلور ريحه أو هل كذا هايو إيه إن هاس لا دق أود على شاب يدو أول الدنيا يوم لحد ولا لا نعنق قبتين يو فعسنا وحوي إن كم أي سبب دلنا دق الكودك حاتن وحنودي أرسلنا هاي إن أنقصوا أفجرنا معلمو